Somaliland hanolato. Somaliland hanolato. Embryo. Hataba Somaliland hanolato. dalka jarmalka ee reer Somaliland xafladan quruxda badan ee aadka u bilan ee aad soo abaabusheen ee idinka idinka timid ee tareenka wadanimaha ku soo abaabusheen farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay fadhiya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda ka socota xisaabta qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa bara saabkii hore ee gobolka Togdheer Mujaahid Guuleed oo isaguna xafladda inala jooga. Waxaan salaamayaa wakiilka Somaliland ee halkan u fadhiya iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee caawa xafladda ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii tahay inaan caawa gaar ahaan xafladda ka soo qayb galo, waayo ugu xushay inaan jarmalka yimaado. Waxa weeye dalkan waxaa ku dhaqan dad fara badan ama community fara badan oo reer Somaliland ah oo dhalinyaro u badan. Dhalinyartaasaa igu kaliftay inaan si gaara xafladaha ka dhacaya jarmalku ay ii noqdaan kuwa koobaad een ka qayb galayo, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii waddankeenna. Somaliland aad baa laydinka hayaa. Jaaliyadda ku dhaqan darka jarmalka ee dhalinyarada u badan aad baa Somaliland looga hadalhayaa. Waxaa jeclo weyn baa laga qabaa 20,000 iyo in ka badan oo dhalinyaro ah oo xooggii iyo mustaqbalkii waddanka ah inay halkan joogaan. Runtii waxaa jeclo weyn baa laga qabaa. Maalintan aynu maanta u dabaaldegaynaa 18-kii May, Somaliland wax weyn bay ku taagan tahay. Somaliland nafadad bay ku taagan tahay. Boqolaal kun oo qof baa u dhintay inaynu maanta oo kale u dabaaldegno. Marka ciyaar maaha. 18-ka May taariikhdeedu waa laba taariikhood. Taariikhda 18-ka May waxay soo gabagabaysay 30 sano oo aynu luminay xorriyaddii aynu qaadanay 1960-kii 1 June, markii aynu xorriyaddii aynu ka qaadanay Ingiriiska innaga oo walaala Soomaali jacayl iyo walaala jacayl darteed aynu ugu dhiibnay qoladii koonfurta. Xorriyadda maalinta ay naga luntay ee aynu ogeyn dhibta aynu u soo marnay ee naf leh ee maal leh ee tikoor leh ee hantidii iyo magaalooyinkii Soomaaliland oo dhan ku burbureen ayay soo gabagabaysay 18-kii May. 18-ka May taariikhda kale ay leedahay waxa weeye waa bilowgii Soomaalilanta aynu maanta u dabaaldegino, ee uu Guuleed ka sheekeeyey inay tahay qaran xora oo wixii qaran lagu aqoonsan lahaay oo dhan leh, oo horumar ka jiro, oo dowladnimo taami ka jirto, oo doorashooyin xor iyo xalaaliga ka dhacaan.
waxay hormuud u tahay oo ay bila ay 18 ka may bila u tahay Soomaaliland tahay ku soo dhaqan gaawo shaqulsi waraaga asmaha xafladdana asmayaashiro walaal tahay walaalayaal haybi salaam soo gaadho Soomaaliland waa inay isku qiimeyno ciiso iyo lagu dhiiba 17 lagu soo Soomaaliland maxay hiigsanaysaa 72 sano kadib maxaa ka qabiya Soomaaliland waa inay noqoto maalin aynu xisaabina qarankeena oo aynu nidaahno halkay inu gaarnay maxaa inaga qabiya iyo maxay nu doonaynaa inu hiigsanina Soomaaliland 72 sano kadib wax badan bay runtii sameysatay wax badan oo dawladda aqoonsi haysta aanay sameysanin ayay sameysay dawladnimo buuxda baynu sameynay dib u heshiisii baynu sameynay 1919 markii aynu xorriyadda la soo noqonay dib u heshiisii baynu ka bilaawnay haye nabad gelin wadankeenii ka dhignay haye qarankeenii baynu dib u dhisnay doorashooyin xor iyo xalaal baynu kula kala wareegnaa talada wadanka horumar farabadan baynu sameynay dhinac walba leh inkastoo wax badan naga dhiman yihiin Soomaaliland wax badan ba ka dhiman oo ugu horeeyo taraaf caalami ah inay adduunka ka hesho inuu ilaashay taasi waxay ku imanaysaa Soomaaliland oo midaysan bay ku imanaysaa Soomaaliland oo mida ayay ku imanaysaa waa tala doonaya dadka qurbaha jooga inay ka shaqeeyaan oo qof walba halka uu joogo uu safiir ka noqdo oo uu matalo qaranka Soomaaliland walaalayaal waxaynu doonaynaa inaynu ku kala qaybsamin doorashooyinka doorashooyinka waxaynu uga jeednaa inaynu horumar ku gaarno waxaynu uga jeednaa inaynu talada qaranka kula kala wareegno si nabadgelyo ah waxaynu uga jeednaa inaynu qofkaynu u garanno inuu wax ina tarayo oo uu wax ino qabanayo aynu ku doorano uma jeedno inaynu ku kala qaadno cunfi iyo colaad inayna kala dhex dhigto doorashooyinka walaalayaal uguma jeedno dad walaalo oo tartamaya oo ku tartamaya waddankoodii baynu lahayn oo qorshayaasha ay waddankooda ku horumarinayaan ku tartamaya marka walaalayaal waxaan ka codsanayaa dadweynaha qurbaha ku nool inaanay arrintaasi qalad u gelin ee Soomaaliland ay u arkaan mid halkana joogtaan oo wadan qalaad baa joogtaan halka u socotaan ee caruurta u dhalaysaan ee mustaqbalkeenu yahay waa wadankeenu weeye arrintaasi inaynu ku feejignaano weeye oo nimada caawa aan arkayo inaynu halkaa ka wadno weeye dhalinyaradana waxaan ku dardaarayaa dhalinyaro waddanka xoogkiisii maanta xilalkii ugu waaweynaa dhalinyaro haysa mustaqbalkii waddanka inaga leh inaga yintaynu dhalaaleh ina cid walba waddankiina uga feejignaataan baan idinkula talinayaa cadow fara badan bay Soomaaliland leedahay oo u midaysa Soomaaliland inay la dagaalamaanay dumiyaan Soomaaliland haddaanay gacmaha isqabsano inay midoobin cadowgaama waajihi karo si aynu cadowgaana u wajahno oo sidaynu hore uga guulaysanay iminkana uga guulaysano Soomaaliland marxaladda ay maanta ku jirto ee ah inay doonayso in adduunku cutraafo oo adduunku dhan u soo jeedo oo maanta isha laynagu hayo waxaynu qabsanay laynagu abaalmariyo Soomaaliland qurba joogteedu arrinta inay ka shaqeeyaan ayaa looga fadhiyaa mar labaad waan idiin mahadnaqayaa xafladda quruxda badan ee soo abaabusheen ee hantidiinni iyo waqtigiinniba u hurteen caawa waxaan ka qaybgalanaa xaflad kale oo ka dhacaysa Castle aad iyo aad baa u mahadsantihiin Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato dadweynaha ku dhaqan reer Soomaalilandna ku dhaqan dalka Jarmalna ha noolaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نقص نوارك صاحب قائم ايش ترماك تدبي الله تقول لي كسور اكتمال او شبنا كلمة دي سبيب نيدي كوب يسي عشان كيس تاديا توان كيمي فرحات باي نو تاهي لكينا وقيمة قادة بروحا وانو ما انت حصا انو تدبي الله تقول لي كسور اكتي مركي سومالي لان لغو نواقعي وحنو فرحات قارن نو انو مدرهر سومالي لان ee ku dhaqan waddanka Jarmalka ee sharaf tale ee cilsiga le ee karaamada le ee qiimiga iyo qaayiga le wadamo badan iyo dalal badan ay uga kala yimaadeen iyo Jarmalka gudihiisa sida ay uga qayb gali lahaayeen xafladda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland
وحن فرحات وين نوعين وقرصوا قيب قلو وسير الكوحيان كارمها دوات الصومالي لان سفير وتفتا انتم يقولون طاير سمطر فنانين لالية ورورو وحوة يأيو لبنتي غير صومالي لان صومالي لان ما انت وحيوبا انت هاي وحوة يدعون بيوبا انت هاي وحوة يوجد روح بضر وكت مالي وحوة يوحي كت مالي لان يمدوا هانو إلى إلان حسب حسبو ويجن إلى إلان من نمدى صومالي لان حوجنو إلى إلان قرن نمدى حوجنو عدو بلن بين الله لهاي وحوة يسطح للدرف وحوة يكون هاي نجاح كبا وحوة يوحي لنا أنها يحديد سياسات وحوة يقال حجور كاسوا ونكسن هاي قال روا حجورها ونكسن هاي مكاين انو غانو وانو غانو انت بنت ايلو ايسا وحكومة ايلو كتا غيرنو وحي ونكسن وحي حلو ايلو كل الليلو اي ايلو حوة يمرو بوتا غن هاي وحنكو سعودو وين يا هادا سفيركا جمهورية سومال لارو قابل سواتا كتنبالكا سفير عبد الفتاح وحكيت بين يا مسؤولين كلا وكمل جاي حلي بعد مصطفى عتال هارون وحكيت سؤال وين يا وسفير كا إيه نعرف ولا هم يكونوا من هذا حفر يا شهادة شرف لنا بدوسين دون وسفير كا مركز شهادة ولا نحن بدوسين وسفير كا ديالنا بسم الله الرحمن الرحيم ولما تنتهين وحاولة وسير كي أمباسدور كي ملاحظة تلين وشوك تالو حين قمضي شهادة الشرف وحن قدوزيني يا شهادة الشرف هوشي اني نسي حب سمية بوسي سعونا إيسا ملاحظة نقدر دار باين سيارات ابتنو من قد تقيان مركا وحن تكوع السنة يا فضلا بالفضلكم يا رفريس تأذيك أورها لي قفلوا وفوس كاقي رفريسو هذا هو حن قدوزينا يا شهادة يكوان بلعبة يا كفنتو جي وحن كوبلا ويا امبassador كان ينام في دال كجرماني عبدالفتاح عثمان او شقبلا قبطي كنا متيستي ان نوغا بالغنا شهاده شرف وعن كل عبدالفتاح ويجد دول الشهاده وماتي شقبلا مقبطي عادي عبدالفتاح هذا لو سير كان نشمد يكرم الى جمرا وقت لا ينصى هري شهادي وقت قدم بين جمرا اي وحن أولاً إذا نبي بلاحظ بدونسين أنا سمعنا شهادة شرف وعن كل بدونسين يا أنا جوا بدونيا قبل حسن كان يدا تعمل كديسن ما قاعدني عطشور وسير جد بدون شهادة ده وأنا في ما أصلاً هاي عالم المال ملاحظ أنا كلا يوتيوب كشهادة يكون هذا هو امتحان يا هاي فلسطين فضلاً ملاحظ أننا هنا قلت جيسا ويزيمع السلامين إن عمل مرسع أبقى الوطمة وضعنا الوطمة حفلتي كلام تقينا تبالتك اللي برامي يا حلالة وبين قبيني وما أعتدت سلام عليكم برابتوكولك حفلتها إلى الله سيئرون قرر فضناتو والستيج كان إنه بدي ستشق إينا يو استيج كبنية استيج كبنية هل كان هلا بنيو كراسو اي نغا بلد هاي هلا فريستو كراسو اي نغا بلد هاي هلا فريستو عيد وحدو باي سمو يعني انت كورنا بهاي نغا فريستو فلا فريستا يعني نما عالك السومال لانا قروح البدستا انا فريسي والان بين فلاكم ان والا سور كاليسا كلام بينو كالينا والان انا صدر غادنو وما سيسي ان هذا البلد هذا مبرشو عاو واحد سبع سالين جامع بطر غالي صعب قوت سمدي ها بودر بعاشا قوبت على علينا ونقي يسقي نكسقي نبادنا إذ البرخة رحم الرسمي قرار حريت سرقاوي رضوان قوه سيئتا صدر سيئتا صدر إتا صدر واحد دوني هنا كون رئيسيو كلمة دي أنا لكن لقاي سماهنا لقاي مسماهنا أنا والله غيري أنا رأيي واحد شغله يقدر في قبض سويس تقدر تقول قوه